kusoo dhawa warkii duhurnimo ee Danfur TV. Waxaan u soo jiri doonaa wariyaheeni Maxamed Rashid. Waxaa shalay dal control oo ciidamada amaanku ku leeyihiin magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo sababay geerida dad badan oo isugu jira shacab, ciidan iyo waliba masuuliyiin kale. Dadka qaraxa waxyeelladu ka soo gaartay isugu jira xildhibaano iyo masuuliyiin kale ayaa ku sugnaa barta kontroolka, waxaana gaariga qaraxay oo ka mid ahaa gaadiid badan oo saf ugu jiray in wadada ku gudbaan. Gaadiidka ay la socdeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa marka ay gaareen baraha kontroolka istaaga si darawalka ama qofka kale oo gaadiidka la socda ugu tago askarta kontroolka joogto una tuso kaarka aqoonsiga. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa hadda ka walaacsan halista ay kala kulmi karaan kontroolada inta hubinta safka ay ku jiraan, waxaana inta badan gaadiidka isticmaala laamiga hormara maxtooyada ay yihiin kuwa way wataan ciidamada dowladda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto haddii xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda ka tirsan lagu celiyo bar kontrool. Waa inaad la timaadaan xeelad kale oo midaan ka duwan, waayo meelaha kontroolada waxaa la ogaaday in laga waayi karin mas-uuliyiin dowladeed, ayuu yiri Daahir Amiin Jeeso. Wadada horumarta madaxtooyada Soomaaliya ayaa la dhigay bar kontrool oo ay adag tahay in si sahlan looga gudbo, waxaana mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu ku qasban yihiin si wadadaasi ugu gudbaan inay ugu yaraan daqiiqada halkaasi taagnaadaan si loo hubiyo waxa ay yihiin iyo meesha ay u shaqeeyaan. Dhanka kale, waxaa sii kordhay tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay aadka u xooganaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. iyadoo xoogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in tirada dhimashada ay gaartay 12 qof, dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Dadka uu ku dhintay qaraxaas waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xuseen Calaabe Faaye, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay wasiirkii hore Xuseen Calaabe Faaye oo maanta inaga shahiiday. Wuxuu muddo dheer u soo adeegay dalka iyo dadka, waxaana Allaah uga baryayaa inuu naxariista iyo janno ka waraabiyo. Qaraxan oo mas-uuliyaddiisu sheegteen Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay bar kontrool ay ciidamadu ku leeyihiin afafka hore ee xabsigii hore ee Jilicow.